hadal gar ah ayay saahido gobollo yeedhaay waa laba iyo gu dheer jir aan fuulinkeed gelinay waa taa gaankeedii guryaha loogu cawskure ah maxaad nagu garaysaa daawadayaal durdumeedii ayaa nagala socotaan anagoo maanta soo booqanay xerada lagu coodo geelaha waxaa nala jooga abwaan miicaad oo ah abwaan soomaali islamarkaana tiix badan ka tiraya geelaha ee dadka soomaaliyeed ee sidoo kale taariikhyada dalka uu lahaa wareysigeena caawa ayaan kaga hadli doonaa waxyaabo aad u fara badan awalan abwaan kusoo dhawo durdurmeedia magacaadu saddexan بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay taariikhdu tahay 7 bishii 3aad 2021 aynu ku suganahay caasimadda Soomaalida Muqdisho gaar ahaan gobolka Banaadir inaad idinkoo durdurmeeliya aad ugu soo booqateen marka waan dhowahay saaxiibeyaal waan gartay abwaan inta aan barnaamijka gelin waxaan doonaynaa in aad in yar noogu faalooto taariikh noloshaada waa su'aal aad u fiican saaxiibkay oo ka socda durdurmeeliya oo runtii warbaahin caalami ah oo soomaalidu goob walba ay joogto iyo goor walba ay daawatoba ay runtii ay aad iyo aad barnaamijyadeeda ay ugu faraxdo su'aashaada haddii aan u soo laabto waxaan anigu aan dhashay 1988 waxaanan ku dhashay gobolka maanta loo yaqaano Jarar ee ismaamulka Soomaalida Kiilka Shanaad meel 20 kilomitir bari kaga beegan degmada Gaashaama halkaasoo maanta dadka Itoobiyaanka ay sheegtaan laakiin dhul Soomaaliyeeda waan gartay waxaa jirto erey aad adiga diyaarisay oo tiix laho ii maahmaahyo su'aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa qiimaha geela uu lahaa ee gabayada iyo heesaha loogu talagalay maxaad ka xasuustaa absolutely geela waa shay aad iyo aad soomaalida marka ay timaado ay aad iyo aad u jecel yihiin waxaa qiimo lahaan jiray waagii hore saddexba qiimo lahaan jiray saddex kala bedelay waan gartay waxaa qiimo lahaan jiray geela waxaa galay booskiisii boos iyo dhul ayaa galay maanta dadka magaalooyinka ayay 90% ay isugu soo ururayaan marka qiimihii geelu halka uu ka baxay waxaa kaloo qiimo lahaan jiray xilliga hore gamaanka ama fardaha iyagana waa laga gudbiyo baabuur iyo gawaadhi baa la wataa qodobka saddexaadna waaba dumarka weyn dumarku marnaba iyagu ma qiimo dhacayaan booskoosi ayay taagan yihiin marka geela waxaan doonayaa insha allahu geela inaan qiimaha waagii hore lahaa inaan dhowr gabay oo aan anigu curin laakiin abwaano hore ay curiyeen inaan runtii aan nala wadaago geelu wuxuu ahaa xubinta keliya ninka geela xada aan la odhan tuug baa tahay oo la odhan jiray ninkaas oo geel qaar tusaale ahaan ninka ariga xada ama lo'da xada ama muxuu ahaayey waxyaabaha yar maalayacniga qaata wax loo jeeyo waa saqajaankaas tuug weeye laakiin ninka geela dhaca markuu soo galo magaalada waa isu tilmaami jiray ninkaa dheer maanata ninkii war ninkaa dadka ku dhex jira ninkii ka buurmaya maya ka gaaban marka adiguna si tiltilmaama wax loo jeeyo ninkaasi waa nin geel qaada qiimo iyo qaayo ayuu soomaalida hore ayuu ku lahaa adagoo labadaba waa tuugi marka waxaa soo qaadanaya nin loon jiray Faarax Laanjeer oo gabayaha gobolka Togdheer aan ka soo jeedo Burco runtii 70-aadkii gabay ka tiriyey ninkaasi geel qaad buu ahaa hadduu geel qaad ahaana markii ay kacaan ku dhashay 1970-aadkii markuu sanadkii meeraha kacaan ku jiray ayaa la soo qabtay xabsiga Burca la soo dhigay haddii la soo dhigayna muxuu ahaayey wuxuu wareystay dadkii xabsiga uga soo horreeyey hadda jir qofka marka la soo xulo waa la wareystaa marka dadkii buu wareystay mid buu ku yiri adiga maxaa adigu aad soo dhacday magaasuuri anigu ari baan soo xaday ayaa adiguna magaasuuri dumar baan googoraday iyo sharmada iyo wax kala soo ordo marka wuxuu isu arkay nin yahay nin dadintay dhex yimi buu noqday markaas ayuu gabay buu tiri wuxuu reeyda geela iyo dabkan aan faqaadaaye ma ogoli in layla xiro uu saxbaalada hadda ogow wixii uu tuuga moogtay isaga laakiin dad intee inuu ku dhex jiro ayuu soo arkaa moogtay waxaa loo yeeray faarax baa dadkii maxabiistaa baa yidhi nin kale uu gabiyey ayay meed gabayd baa leeyahay faaraxow ma gabiyin haddan gabayaa buu wuxuu soo qaatay gabay uu leeyahay xitaa geel buu asxaabtii xasan iyo xuseen ayaa xitaa dhacay oo xalaashaday wuxuu leeyahay sayidkii taariikh joogay baa isna dhacay wuxuu yidhi gabaygan wuxuu leeyahay isbitaalka Xeebo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqeynayay gudaha dalka
isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah isla markaana la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku hayaa mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah ditoreysa aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allaah u wadka bixiyey. Haddaba bulshooy hore u gaar oo hamuugaanina isbitaalka Xaaba Cabdi, wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Yeah, hadba ninkii xoog leh buu ku leeyahay. Wuxuu ku bilaabay gabaygu waa xuweeya faarxlaanjeer xiitoy kuma soo hoysan karo oday xogaystaayo xirka niman baa ugu jira iyo aar xabeebsaday wadaadkii xibin iyo fadhiye xarun daraawiishta waa Sayid Maxamed Xasan isaguba xaafidul quraan buu ahaa soo xajiyey dhowre xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraasheene maxayeesh arribaan xaday burcay ka xantamayey buu burcaan lahaa ninkii faarxlaanjeer tuugo geel soo dhacay baa xabsiga dhexay ku jiray anigu xubin rag ku dhinto oo geeyo oo gudo ayaan anigu aan soo qaatay oo geel abuu leey marka halka waxaa ka muuqata xulufooyinkii hore way kala xabaadheen buu xasan iyo xuseen baa ogaa xeer uu leeyahay halkaas ninkaas wuxuu leeyahay sayidkii buu leeyahay isaguba xaafid alquraan buu ahaa soo xajiyey dhowre xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xaraashan markaas geel waxaa arkaysaa inuu xitaa laleeyahay hadba ninkii xoog leh ayuunbuu xalaal u yahay ee haweenka iyo maatada iyo caruurta dadka jilicsan iyagu maba geeyo geelu inay lahaadaan in abwaan waxaa jira hadallo sarbeeb la dhaho maxaad ka taqaana hadaba sababtu waa aad iyo aad u cajiib tusaale ahaan haddaynu soo qaadano faytin iyo qamaan burxan laba nin bay ahaayeen oo gabya ah ninkii qamaan burxan la oran jiray gabadh yar buu guursaday runtii gabadh da' yar bay ahayd sidii uu doonayay bay wax u maarayn weydo caruurtii wixii o dhan ba iskaga dhex qasmay hawshii maamulka guriga hawlahaas marka waagaana gabdhu qaali ba ahayeen boqol halaad iyo awr baarqabiyo quri maadhin yara ayaa laga bixiyey marka ninkii la oran jiray muxuu ahaa qamaan wuxuu sameeyey saahid qamaan wuxuu sameeyey wuxuu u wacay ninkii loon jiray fightin oo inanta adeer ma waha wuxuu waxaan rabaa inaan maanta jar ciyaarno ama shax wuxuuna doonayaa inuu gabadha ka cawdo oo dhaho gabadha maadaama geel badan iyo yarada layga qaaday waxaad igu bidishata ka yaryada bal ninkaa ka waran dhaadigiis ka waran caadi maaha wuxuu u wacay ninkii fightin oo buu yiri maanta shax baynu ciyaarayna laakiin waa sabeeb wuxuu ka cabanayaa inantan u yahay ninkan saahid adeerka u yahay markaas wuxuu leeyahay mid ka yar lagu bedela wuxuu yidhi faytinow gamaankiina badani goolba waa cayne qaar baan ka goor iyo ka goor aan godolka daynaynin qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalana geebx lagu shakaaliyo singihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan ku ah noo doorsho waa ay macnaheedu noqonayso inuu ninka faytino muxuu ahaayey gabdhihiinu kuwa areeba kuwa nadiifa kuwa muxuu ahaayey wanaagsan kuwa cun intaba weliy magaraansa ninkiina uu la fahmay gabiga sababta wuxuu yidhi isbitaalka Xaaba Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynayay gudaha dalka isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah isla markaana la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka sidoo kale isbitaalka waxa uu ku hayaa mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah ditoreysa aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allaah u wadka bixiyey haddaba bulshooy hore u gaar oo hamuugaanina isbitaalka Xaaba Cabdi wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashadda kaaga muuqdo hadal gar ah ayay saahido gobolleyeedhaay waa laba iyo gu deer jir aan fuulinkeed gelinay waa taa gaankeedii guryaha loogu cawskure eh maxaad nagu garaysaa hataad fuuli karan weyday buu waa kabay sarbeeba meeshan gamaan iyo geel baa laga sheekeynaya ma aha gabdhaha meeshan lasu duur xulaya maoge marka sarbeebta kaasaa ka mid a gabagaasn abwaane hadallada dadkii inta badan ay isku qaldaan waxay kaliyiin maadis iyo madadaalo absolute absolute labada erey laba erey oo laisku qaldi karayo ma aha horta waxa weeyaan ereyga maadis dadka waaweyn baa loo adeegsadaa hebel baa hebel cid u maadeynaya madadaalana iyadana waxa weeyaan
waxaan waa afka reer magaalka saarahan ciyaaruhu waxay ka bilaabmeen magaalooyinka oo weyn ee xeebaha sida gobolka banaadir macnaha xamar oo kale sida sayilac oo kale sida berber oo kale sida jabuuti oo kale meelahaas marka labada erey mid waxa weeye waa maadeys oo qofku muxuu ahaa shactiraynaya wax lagu qoslo samaynaya ama geed ka boodaya ama faras fuulaya ama adigu ficil buu samaynaya wax weeyaan wax weeyaan waxa waxa la dhahaa maadeys wey magaraansa qof muxuu shactiraynayo madadaalo madadaalana waxa weeyaan waxyaabaha muka turubkoo kale la ciyaarayo muxuu ahaa la ciyaarayo landhuudi oo kale la ciyaarayo muxuu ahaa adigu ciyaar qabow aan ciyaar kulu lahayn marka laba wixiba waqti luun sumaysa hoos imanaya laakiin farqigaas u dhexeeya aan dheerayn waan gartay in murti iyo maahmaah isku mid miya mas way kala duwan murti iyo maahmaah way kala duwan yihiin hadii la dhaho waa maxay maahmaahdu maahmaahdu waa hadal gaaban oo xikmad leh waan gartay murtiduna waxa weeyaan waa gabay oo dhan maahmaah wax allaale wax dalad guud wey waa anigoo ku dhahay muxuu ahaa qof iyo dad maxaa farqi u dhexeeya marka waxa weeyaan labadii waxaa aad u weyn murtidii baa ug weyn maahmaahdii murtida ayay ka mid tahay murtida tusaale ahaan haday murtida soo qaadano kale maana waala mise cadan baa laga heesaya hadda jeer reer burcaya baa isdacayay reer hargeysa marka waxaa la oday reer burcaya reer miya marka waa 1940-aadkii dagaalkii waa adduunka markuu soconayay ayaa idaacad buu dhageysanayay idaacadda markaa ninka kasoo tibinaya wuxuu fadhiyaa cadan markii dambe idaacadda markay warkii ay dhamaysay ayay tiri halkani waa cadan gasuumana waalan mise cadan baa laga heesaya taas kale waa murti magaraans maahmaah baa timid maahmaah yaa ka gayon karay maahmaahda tusaale ahaan midnimadu qiimaha ay leedahay maahmaaha ku soo arooray waxaa ka mid a ilka wadajir bay wax ku gooyaan gacma wadajir bay wax ku qabtaan far keliya fool ma dhaqdo midnima guul leh muxuu ahaayay walaalihiis jeceli way xabaalo yareeyaan waana xoolo badiyaan walaalihiis necbina way xabaalo badiyaan waana xoolo way xabaalo yareeyaan waana xoolo badiyaan marka waxa weeyaan waxyaabaha ka hadlaya midnimada ka hadlaya waxa weeyaan wax aad iyo aad maahmaaha maba soo koobi karna ayaga ugu dambeyntii tix iyo tiraab baa la sheega sax farqi weyn baa u dhexeeya iyaga tixdu waa gabay tiraabtana waa hadal caadiya tusaale ahaan oo kale guulow allahayow kii noo gargaaray goobtaynu joognay goortay ahaataba kaanu gacalsanaynay garabkeena joogow aadmigu had iyo goor gifaf aad u weynyo guuldaruu curshaayo waxaan gaar iskugu yiri midhaa geedkan aadmigu ma garan xataa aan waxa gibilka weyn loo siiyey guunyada waxaan gaabsamayn abid ma garwaaqsan eebow goolkaad u keentay guunyo weyn adduunka garan si allahayow inaad gaar u siisay nimco aan gaboobayn abid gaagaxaynu aan gaarin noolaha gundaheenna jooga galadaada eebow waanu garab marnaaye noo gargaar xaggaagoo geerida horteediya gadaasheedba eebow kulcubtaanu filayna dunuubteeda guulow gaar nooga dhaafo naar aan ku gubaniyo hana geynin gaatama taas waxa weeyaan waa tix tiraabtan waxaan ku wada hadlayna wey qalankaa isoo qabaataan ku dhahoodo hoo tiraahdo xikmad kumaan sheegin xikmad kumaan sheegin adeeg baan kuu dirsoo qabatay mogtay marka waxaanu leenahay dadkaan fahansanay allah fahansiyo weli maanta de waxaa arkaysaa iyadoo dadkii wax badan iskaga dhex qaldan yihiin waxaa arkaysaa gabadh baa lagu leeyahay warya lagu leeyay manaha haddee waryaa waa qofta mogtay gabadhay shirciga islaamka muxuu ka qaa qof socdo waryaa kaali in la dhaho ma wanaagsana runti waxa fiican qofka inaad magac uu leeyahay magaciisa haddaadan garanaynin waa inaad tiraahdaa aye fadlan walaalow makula hadli karaa abow makula hadli karaa abbaayo mogtay way fara badan tahay marka laakiin qofka ina warya oo sidii koox wax dagaalamaya qofku waabuu kaa boodaya mogtay uu kaa carudaya abwana aad aad u maadsan tahay daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta waxaa qayb nagala ahaa abwaami aad oo aan kusoo booqanay iskuulka almisaal anigoo catooshare ayaanigoo catooshare ayaa inala socodsiinaya durdur ayaa naga daawanayseen gaduudo ayaa kamerada kaagaagay muuqaalkan saaxiibadiina gaarsiiya oo hala kala kaciyo hala sheer garaya bybyn waxaan leeyahay sabskribeka xaggeenu xaasida inaad sheertana xasuusnow ilaa kaa wareegay kumintiyo xurmaysan calaashaan xigmadaysan lagu soo daaday ayaa saasan leeyahy aad ba maasan saaxiib aad iyo aad